وحزاك الصباح نمضي هوري مجال ذا بور مكبل أو ذي مظهر ذكر دوان أو لجقص هور شيدو تلي دوان لجود لي ديجا إن كان لو يعدو كتر سندق ماذا سيلع قبل كاسي سلال أي وحي شعبك أي جبين تاي ربا ذن يضو أي دت كني ماذا حي وصار نايم مرويا عساس وحنا للشجع إن دت كني أي كسو هور جيدين دي لوج يستي تلي كعجين كي عيدا كيلا هذا حيبه هديجا إن كان لو يعدو كتر سندق ماذا سيلع أو تضبات كي هوري أسكري كتر san ciidankaasi uu dilay dareenka dadka gadoodsan waxa ka dhashay isku dhac dhex maray ciidamada booliska iyo shacabka howlwadeenada caafimaadku waxay sheegeen in 8 ruux oo kala duwan ay soo gaareen dhaawacyo inkastoo qaar halis ah ay jiraan balse isbitaalka Buurama iyo masuuliyiintoodu wax faahfaahin kama bixin inkastoo shacabka Buurama ay sameeyeen dhiig shubis lagu badbaadinayo dhaawacyadaasi shacabka mudaharaadayay ayaa waxay ka hadlayeen dareenkooda iyagoo ku dhawaaqay erayo ka dhana Soomaaliland waxaan ka aragnay in la xukumay xukumaad beena ma doonayno ijiidan ku jiido waa gacmadaalis weeyaan rag horo naga laayo waxa jira la xukumuuno hadana waxba laga qaban ba jira taana doonmeyno ninka uu ino muuqdo agteenuna jooga hadda si degdeg ah balanti aad qaadeen aad noogu fuweeyaan anaga la baxayna anaga la baxayna awoodan waa leenahay hadeedan horo ogeyn imika naarki doontaan waxaan doonayaa shaqo dhaba in badan la xukumo wax joogtaan wali waxba laga qaban waan arki doontaa ma qori weynahayn wanaagii markii horeba aan ku wada nooleyn een walaalaha ku ahayn aan ku wada noolaano weynahayn maanta noogaan doontiin waana balan aan qaadna weeyeen waxaan halkan ka cadeynayaa ninkii lixda casha galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee musabixiyada sidaa noo gashay maraga yagii aad dariiqa ka leexidaysad qowr qowra xataa ku soo xaliyay waxa waaya hadii abtigay maanta مسؤولين maamulka gobolka iyo ka degmada Buurama oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in xaaladda ka taagan magaalada Buurama laga soo abaabulay meelo kale saadirteed dadkaasi waxay noo ognahay in dilkii ka dhacay loo yacdo askarigii geystay shalay maxkamadii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa iyadoo maxkamadii darajada labaadna la sugay in maanta ay timaado oo ay soo socoto waxa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday waxa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la aan markaa meel ayuu ka soo galaan arrinka kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani mana khusaysa hawshaas dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Buurama in prosesku uu socdo sida uu maayor sheegay maanta waxa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada dad wax ma garato dumar iyo caruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliskii xafiiskii balasaafka maxkamadihii xarumihii dowladda oo dhan in arrinta marmarsiya laga dhiganayaa waa ninkaas askariga dhintay sarkaalka dhintay sarkaalka dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray shilgu dhici jiray sidii ugu diqsaha badnayd baan loo maamulay hawshiisi waa la dadajtay maxkamadii darajada kood way gashay maxkamadii darajada salay bayna noo timaaday ahayd howl baanu leenay bay dhahdeen oo kiisas kale xagga u yaalay maantaanu filaynay oonu filaynay inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhilku noo sheegay hawshaas gacanta lagu hayaa barsuuskeediina way dhammaysanaysaa dhinaca kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buurama ayaa iyagu saaka ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Buurama aad iyo aad baan ugu xunnahay cid kasoo dhibaato kasoo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynayna runtii haddaan xildhibaano nahay magaaladan wax la soo gaadhsiiyo ma ogolin arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrinta uga kacayseen dhammaad bay taagan tahay arrintii wiilkii ama dhibta geystay dilkii xukun baa lagu riday maxkamaddii labaad iyo tii koowaadba xukun bay ku rideen marka waxaan leenahay xukuumaddu hawl dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo waxaan baaq halkan baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Buurama waa degmada Buurama maaha magaalada Buurama waliba degmada maaha degmada magaalada Buurama waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno aynu taayirada ku gubeyna waa magaaladani waa guryaheenni waa awlaadeenni yaanan dhaqanka noocaas mar dambe la noqon waxa weeye wixii halkan ka dhacay
وينوغين نكي والله شلو والله حكمي ما هوشي سينو دمات بلنغولي وان سوغينا ما انت يبدي يسان طبعا متكاير دعدا بان سوغينا ان هوشينا وحينو كدك دقنا نما يالو دادك ورحمة تشير كدك وخود احتورة ينوح الله وريلاه يكبقو دادك ما ترى ايوه ما كبتاك عنين الله مظاهرادیانی این تیای سعودین مقاله دبورم. آیا و حالا صبح علن که دولت فدرال کسومالیا و عصی دو کره خسارت مالی دید لگرسی حرم جنگسی او کیل مقاله دبورم کواسی اردمنتود آها میلگاره دو کره و حالا بخشی حرم حفیصی دولت سومالیلان قبل که و حجیره دلال دانه یو حال دامن ای مقاله دبورم این دیبلوگ سعودیو احمدی ریعتره. وركا وربا انتس بي سي بورما.